mid kamida beelaha ku dhaqa gobolka Sanaag ayaa deegaanka god barwaaqo ee degmada Darar Weyn ee gobolka Sanaag ku caleema sare caaqil maxamed cali dhunkaal oo noqon doona caaqilka cusub ee beeshaasi munaasabadii caleema saarka caaqilkaasina waxaa ka soo qayb galay irgooyin tiro badan oo ka kala socday beelaha gobolka Sanaag madax dhaqameed iyo haldoorka beeshaasi xildhibaano iyo qaar kamida saraakiisha ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan ugu horeyna waxaa caleema saarkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cabdi Cabaase iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedkii odayaasha beeshaasi waxaanu nahay beesha la yidhaahdo Wacays Xuseen oo ka tirsan Sacad Yuunis Maxamed Sacad waxaanu ku shiray oo muddo ku shiray oo aanu ku ducaysanaynay oo ku alla barinay tuuladan god barwaaqo markaanu eegnay danaha reerka iyadoo reerku lahaan jiray caaqil hoosaad waxaanu go'aansanay inaannu oo caaqilkii ilaahay naxariistay u dhintay inaannu doorano caaqilkii mateli lahaa beesha Wacays Xuseen waxay ku dhacday oo cod aqlabeed lagu codeeyey inuu noqdo caaqilkii beeshu isku raacday Maxamed Cali Dhunkaal haddii dhulku ween shaqaqooyinkan aanay jirin waxa nagala soo qayb geli lahaa walaalaha iyada aan isku dayanka nahay ilaahay waxaan ka baryaynaa shaqaaqada iyo dhibta jirta ilaahay inuu naga qaado saan u ducaysanay xilkaa lagu saaray allaha kugu asturo ilaahay kula garab galo annaguna waa kugu barbar taagannahay Yuunis Ismaaciil oo dhammi waa ka soo qayb galay xafladan aad baan u hambalyaynaynaa iyo caaqilka Maxamed Cali Dhunkaal hambalyaynu leenahay waxaanu leenahay ilaahay xilkaa kugu asturo caaqil Maxamed Cali Dhunkaal sidaa waayeelkii hore sheegay waanu la dooranay iyagu gaaruma dooran way keeneen waa la dooranay sidaas ayuu ku yahay caaqilkii reerka sidaa la sheegay nabadgelyaan ugu baaqaynaa cid kasta oo derisna ah kuwa naga maqan iyo kuwa nala jooga waxaan ugu baaqaynaa nabad waxaan aad ugu hambalyeynayaa ama aan u soo dhaweynayaa caaqilka cusub Maxamed Cali Dhunkaal ducaale oo maanta aynu ku jiro caleema saarkii xafladdiisa sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyay xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ganacsato madax dhaqameed qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo xubno ka mid ah irgooyinkii caleema saarkaasi ka soo qayb galay kuwaasi oo soo dhaweeyay caleema saarka caaqil Maxamed Cali Dhunkaal waxaan u taaniyadeynayaa beesha soo dooratay Maxamed Cali Dhunkaal inuu noqdo caaqilkii beesha waxaa leeyahay Maxamed Cali Dhunkaal wuxuu yimi waqti loo baahan yahay in la doorto waa qayb inaga maqan beeshii aynu deegaanka wada ahayn ee biciyaday inaanay maanta xooggoodii iyo dhaqankoodii iyo odayoodii nala joogin waxaanu rajaynaynaa inay xafladaha kuwan inoogu xiga aynu innagoo u dhan ka wada qaybgeli doono insha allahu tacaala caaqilkan cusub madasha ku dooranayno madashani madal wanaagsan bay noqotay way dhacday waa aragnaa ilaahayna waa aqbalayaa waxaan leenahay intii nii soo dooratay inta kala soo qayb gashay intaba waxaan leenahay hambalyo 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 waxaanu ku baaqaynaa nabad waxaanu ku baaqaynaa nabad waxaanu tolkayaga ka codsanaynaa ha moodinaynaa ku dhagrayne waa mid naga niyada baan idin dirayna idina waxaan leenahay ilaahay ha idin geliyo nabad Maxamed Cali beesha dhexdeeda hanuub uga muuqanayay maanta maxaa u korlay waxa u korlay wax deeleba roo yahay nabadoonimada la sheegayo horuub ugu ahaa laakiinse waxa u korlay awood baa u korlay soodi waxaynu ku siinay guud ahaanba maanta Maxamed Cali go-aanku ina siiyo inaanu qaadano soo maaha caaqilka Maxamed Cali Dhunkaal haddaanu nahay beesha harti ee maanta aanu ku joogno geedka caaqil Maxamed Cali Dhunkaal baanu karaamaynaynaa oo aanu karaamaynaynaa haddaanu nahay beesha harti waa ku daraynaa beesha biciide naga maqan waxaan leenahay beesha biciide waa nabad nabad weeye dalku nabad buu wax ku yahay nabad baa wax lagu noqdaa waxaan leenahay haddii aanu nahay beesha harti ragga ka jooga wakiilada ka jooga nabadda beesha sacayoon isku baaqday baan leenahay idinkuna walaalayaale abtiyaal qaataan udin ilaahay waxaanu ku daraynaa dirkii abtiyaashii awowayaashii aabiyaashii ay qabeen ee loo hayn jiray israal ka dhiga dadkan guriga wada yaal leh oo ooda ku wada jira raadda ilaahay ka saaro dadka ilaahay waxaan ka baryaynaa Maxamed Cali Dhunkaal oo shirka laga doortay oo xil la saaray
ninkaasi hawl buu galay, hawl weyn buu galay. Ilaahay weyna boqorka waxaan ka baryayaa in Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa innagoo wadajir ah dhammaanteen deegaan oo dhan dhinacyadaas wada haysanna oo nolosha nooca ka wanaagsan tahay inuu Ilaahay isu keen daaya, Ilaahay inuu isu keen daaya, Ilaahay inuu beerkeeda burcad isu mariya. Waxaan u hambalyeynayaa ee soo dhaweynayaa caaqilnimada Maxamed Cali Dhunkaal. Waxaan ku aqaanaa nin sharaf badan oo had iyo jeer wanaaga ka shaqeeya. Waxaan leeyahay saddex qoys baynu dawadaa ku nahay, laba waa wada fadhidaa, ka saddexaadna waxaan ka baryayaa inaan dib laygu faanina Ilaahay maslax khayr qaba isugu soo keen dabaalo. Caaqilka waxaan leeyahay Maxamed Cali Dhunkaal, Ilaahay ha kaa dhigo kii nabadda horseeda, waayo dadku maanta wuxuu ooman yahay nabadgelyo. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa anigu caaqilka la doortay ee awalba caaqilka ahaa, anigu intii aan iqiinba caaqil buu ahaa. Caaqilka cusub ee la doortay ee beeshu doortay waxa weeye caaqil deegaankooda leeyahay, caaqil reera maaha, waa caaqil saddexda beelood ee meesha degan iyo ummadda Islaameed ee nagu soo biirtaba ka dhexeeya weeye. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina duubka u xidhay caaqilkan cusub Suldaanka guud ee beesha, si Suldaan Saleeban Cawil Dirir iyo Chief Caaqil Axmed Xasan Cali. Mid waa Maxamed Cali weeye Dhunkaal. Ilaahay kuu garab gal Maxamed, Ilaahay kuu kaalmeeyo, Ilaahay waxa ka baryayaa, Ilaahay kuu kaalmeeyo. Aan idiin sheegaynaa nin walba nabadu dan bay u tahay, waa nabadu nin walba dan bay u tahay, aniga dan bay tahay, ka kale dan bay u tahay. Ilaahay maal qiyaamahan uu isdul taagnaanay, nabad baanu haynaa sida odayaasha waan ku raacsanahay. Maxaa se nabadu ku socono, waan waxaanu guddoomi ku guddoonsanay, nigii wax dhigaa soo qabanno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caaqilka cusub ee aynu maanta caleema saarnay, sidaa aynu ugu soo shiray inaynu u dhegas nuglaano oo aynu maqallo wixii uu ina faro. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay ha isu soo keen celiyo, nabaddii sidii baa loo hayaa oo aan u haynaa walaalahayo. Weli waxaanu ka sugaynaa, weli waxaanu ka sugaynaa ninki raggii dhibka geystay. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay caaqil Maxamed Cali Dhunkaal oo ballan qaaday in uu xilkan cusub ee loo igmaday si cadaalada ugu shaqayn doono. Xilkan mid aan anigu doortay maahe, waa mid beeshu iyo waayeelkii xilkani saaray waa mid ay iyagu doorteen oo igu karaameeyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in xilkaa lay saaray ee laygu karaameeyey in Ilaahay iyo hawl yareeya oo ii fududeeya ayaan Ilaahay ka baryaya. Tacasub iyo eex ugu shaqayn mayno, awalba ugamaanu shaqaynayn hadiro oo ii dhibir sanaado walaalahay, aniguna alle isu ii garansiiyo taxaqa ahee maamul iyo hogaaminta ayaan Ilaahay ka baryaya. Ayr qaba haynoo shubo nabad iyo nabad iyo wanaag Ilaahay hayna siiyo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Cirgaab.